كرفدي شراد يا يشان غلاها ديغان كدمدا انبا ايا لا سوك بجيبي وفر ماي كودي بشان فبرايو ابشا لبعض السنه كنعصوبي لبدا كون يلبي لباتنكا وحنا لوغر في اسلام مركزنا لغدو دقضب بدن وحنا لغوس انسحيي سدات قضب قضبات اسمي وحكمدها كروكا ديستا اشورها دولكا يدنا لغدي بقولكي بلحدن ديب اجستا كدو صادكا غلاها ديغان كدمدا nabayodana la bedelay gudii hoosaadkii hore ee golaha deegaanka ee degmada Aynaba isla markaasna la magacaabay gudii hoosaad cusub waxana la cusboonaysiiyay sidoo kale ashuur sanadadka cusub ee ganacsiga iyo guriyaha ee ashuurta ee sanadka cusub ee 2023ka waxana munaasabada xidhitaanka golaha deegaanka ee degmada Aynaba kala soo qayb galay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar gaashaan la dhixay Mursal Haaji Warsame ugu horeyntiina waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina akhriyay qodobada ka soo baxay shirka xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Aynaba Umar Maxamuud Muuse ashuuraha kor u qaadida ashuuraha dhulka sida aynu la wada ogsoonahay deegaanka degmada Aynaba dadku dhulka way xidheen dawladdana gacanteedii waa laga wareejiyay si sharci darro ah ay dadku dhulka u qaateen maalinta umraad leeyahay mooye maalin kale kuguma soo noqonayo wax kale oo cashuur laga bixiya maalinta horeegtoona ma jiraan sida awgeed markii qodobka si faahfaahsan uga doodeen goluhu waxaa la gartay in kor loo qaado cashuurta dhulka cusub waxaana la gaartay 306 ayaa la gaartay qodobada kale ugu muhiimsan ee aan taaban ayaa waxa weeyaan dib u eegista gudida gudii hoosaadka golaha deegaanka oo runtii sida xeerarku tilmaamayaan ama xeer hoosaadka golaha deegaanka tilmaamayaan waxay ahaayeen oo xilka hayeen muddo sanada maantana golahan ayaa lagu bedelay waxaana la doortay gudii hoosaad cusub oo la doortay qodobka kalena maadaama sanad cusub aynu joogno waxa la ansixiyay ashuur sanadeedka guriyaha iyo ganacsiga taas oo muhiimadeeda ugu weyn ay tahay sanad kasta ganacsiga dib loo qiimeeyaa wixii hoos u dhacay iyo wixii kor u kacay iyo wixii meesha ka baxay intaba sida awgeed iyo taa laga duulayo daraasad badan oo lagu sameeyay mid walba waxaa lagu jaangooyay wixii maaragtay muhiimadiisu ahayd ama loo arkay inay tahay ashuurku waajibtay sida awgeed aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa marka koowaad iyo marka labaad ba Ilaahay marka labaadna waxaan ugu mahadcelinayaa gudiga golaha deegaanka oo halkan runtii wax weeyaan u dhawar adeegay dood fiican oo saaxiibtinimo ama muwaadinimo ama mas'uuliyadna ka yeeshay maantana uu soo gabi goobay galfadhiga golaha deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dad weynaha sharafta leh ee loo shaqeynayaana waxaan ka codsanayaa maadaama aynu galay sanad cusub horumar loo baahan yahay in la wada shaqeeyo oo ashuurta buuf walba ku waajibtay hantida uu leeyahay oo iska bixiyo si bulshada wax loogu qabto oo kor loogu soo qaado degmadan aynu joogno oo runtii aad degma ay hadda dhismista ashuurta aynu bixino oo baa wax lagu qabanayaa sida awgeed fariintan ugu gudbinaya waxa weeyaan hawsha in loo dhignaado salaam ilaahay baa mahad leh noo suurageliyay in kalfadhiga shanaad uu nagu qabsoomo si nabadgelyo nagu soo xidmo runtii waxaan u mahadcelinayaa shir gudoonkayaga golaha deegaanka maayirka iyo xogaya iyo maayirka xigeenka iyo xubnaha golaha deegaanka sida ilbaxnimada leh ay dooda iyo maxay ahayd toy falqayntii intii aan ku guda jirnay kalfadhiga waxa weeye naga ka muuqanaysey gudahan waxa maanta loo soo xirmay shirkii ama kalfadhigii shanaad golaha deegaanka ayaa maanta loo soo xirmay waxa halka nagu soo xirmay kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Aynaba kaasoo nagu soo xirmay si fiican golahuna si wacan isugu afkartay kana soo saaray qodobo muhiima oo cashuuraha iyo in la baneeyo wadooyinka oo laga xaaro qashinka oo wadooyinka kuwa haro u gelayaana geedarka ay ka joojiyaan kuna mutaysan doonaan ganaax ayaa lagaga soo saaray
وقدم بينتنا وحد الكيس كتبقى عطي ما يركوين كدق مدى عينبا عبد حافظ إبراهيم اللي بحصله ما يركدق مدى عينبا حسن يوسف آدن تليها قيبت بوليس كأي قبل كسر أرداش أن لده مرسل حاج ورسمي إنه هو فتشي إن نسون ما نو كالفرد يقول هاد دي كالفرد يقول شناد يقول هاد دي كأنك دق مدى عينبا وحنوم هاد نعلي حلبانا يقول هاد دي كأنك كسو قيب كلي كالفرتان كالفرد يقول هذه هي باب مهتنتين عبد الرحمن بوشالي وركت فيشنك عالمي CBA TV مقالة عينبا.